tani waxay ka dambeysay burburkii dowladda dhexe ee dalku lahaa. Waxaa la boobay wixii hantimo guurta iyo guurta ay ku lahayd dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxaana hadda jira qaar ay usii muuqdaan haraadigii ka haray. Iyadoo ay la kowsatay 1991 ilaa haatan marka laga soo tago gaadiidkii warshadihii iyo maraakiibtii dalku lahaa, ayaa haatan dhulalka qaarkood waxay isu dhaafeen gacmo kala duwan. Waxaana jira kuwo iibgalay iyo dhismayaal waaweyn oo laga taagay dhul dowladdu lahayd. Inta ay in ka badan oo jira ayaa dowladihii dalka Soomaa aanay u suurtagelin hanashada ama dib isoo celinta dhulka danta guud ee galay gacanta ganacsatada iyo shirkadaha waaweyn. Dowladda ay majaraha u hayaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre, wakiilna uu uga yahay gobolka Banaadir injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yuriisow, ayaa wacad ku maray inay la dagaalamayaan musuqa soona celinaya dhulalka dowladda ee maqan, iyagoo u asteeyay waqti cayiman oo la soo dhaafay muddadii loo cayimay. Dhulkii property public ahaa ee ummadda ka dhexeeyay shacabka Soomaaliyeed wada lahaayeen ee hantida guud ahayd, hantidii guud oo dadka wada dhexeysay markii dowladda dhexe meesha ka baxday, wasaaradihii iyo wakaaladihii baa la degay, dad shacab baa degay. Si kastaba ha ahaatee, bacda tacab washidda waxaa lala soo noqday bal in dowladnimadii dib loo soo unko. Maalinba maraaxil bay ahayd, xukuumad walba oo joogtaaba waxbay qabanaysay, waxna iyadoo qabyo ay ka yihiin bay ka tagaysay. Hantida ummadda ka dhexaysa waxaa laga yaabaa qaarkood in ay bixiyeen dowladii ka horreeyay dowladdan oo ayba u sharciyeeyeen dad. Waxa weeye marka in la banneeyo hantida guud ee ummadda ka dhexaysa waa arrin lagama maarmaana, maxaa yeelay shacabkii Soomaaliyeed meel lagu shaqeeyo heli maayaan haddii aanay bannayn meelihii ugu talagaleen in loogu khidmeeyo. Taasi waxa weeye marka lagama maarmaan go'aanka ay soo saartay xukuumaddu in la banneeyo dhulka waa arrin muhiim. Dhinaca kale, dowladdii waxa dadku ay ka cabanayaan waa cadaalad darro. Maadaama cadaalad darro ay ka cabanayaan, laba meelood oo hanti guud ah oo horeyna aanu u sheegnay, oo sida wasaaradda duulista iyo hawada iyo wasaaradda beeraha, marka aad fiirisid haddii laba qolo ay kala degantahay, labadii qolona amar la duldhigo, amar markii la duldhigana hal dhinac lagu fuliyo, dee cadaalad darray taasi imanaysa? Waxay muujinaysaa cadaalad darro. Haddii kii kale laga tago, cadaalad darray muujinaysa? Waxaa marka muhiima wixii sidaas oo kale go'aan ugu soo baxaa in muddada loo qabtay gudaheeda lagu dhammaystiro, si dadka isaga wada dhex arkaan, qof walibana ugu qanco, kii laga qaadayay u qanco, kii loo qaadayayna u qanco, oo isla isaga. Markaan maqalnay arrintaasi, qaar baa dadkii la daayay, qaarna waa la waxay. Dowladduna noomay sheegin sababta lagu burburiyey qaar, qaarna loo daayay. Kulligayo waxaan ka yaabnay sida naloo sheega hadday run tahay oo afka la qalloocinay sidaan hadda ahay oo kale, intiinaana afka wada qalloocisaan dhibaatada meeshaa ka socota oo qaarna loo daayay, qaarna loo burburiyey. Dowladduna noomay sheegin waxay qaar u burburisay, qaarna loo daayay. Marka dadka shacabka ahaan nahay, dowladda dadka ku xiran baan nahay, dowladdan dowlad hadda noo dhaanto oo hadda aan sugsanaynaana ma jirto, waa inay noo sheegtaa qaarke waxay u daayeen, qaar noo burburiyeen. Intaa keliyaan ka warsugayna aqliga lahow, yaa dadka aqliga lahow naga aqli badanow, noo soo sheega hadday dowladdu noo soo gudbin weydo waxa qaar loo daayay, qaarna loo waxayay. Dhulku dhul dowladeed mooda ahaa, dadku waa wada yaqaana wixii dowladdu lahayd, yaa oo dowladdii ay lahayd oo lagu isticmaalay dad isticmaalay, dowladdu ha wada baabiiso haddii kale ha wada dayso. Wixii ka sokeeya waa eex, eexna waa waxa ummadda Soomaaliya isku diray. Muuse Maxamuud Jiisow.